kulan wanaagsan daawada halkani waa channelka wararka Soomaali News ku soo dhawaada wararka habeen qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka Raisul Wasaaraha Roblo kulan degdeg ah la yeeshay saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo Ben Abuur ku tilmaamay warqad maanta lagu fasaxay kursiga Fahad Yasiin iyo shan kursi oo kale afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ibrahim Macallimo oo Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib dhaawac soo gaaro oo ka soo kabtay iyo saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo lagu gubay qaraxyo iyo bumbooyin lagu weeraray qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararka Soomaali News ee habeen ee u diyaar garoobay marka kale kulan wacan oo wanaagsan daawada waa habeenimo sibaxays 4 qamis ayaa soo galeysa taariikhda waa 23 Febraayo 2022 waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwa kale oo ayna faafayno fadlan hadii muqaalkan ku soo gaaray si share galay oo saaxiibadaada kale la sii wadaag si aad u hesho xogahayno halkan ku baahino waagaag hadii aynu ku bilowno raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlay amniga la qaata hay'adaha amniga dalka iyo taliska ciidanka AMISOM Raisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir gudoomiye shirka amniga qaranka oo looga hadlayo xoojinta amniga dalka la dagaalanka Al-Shabaab dardargelinta sugitaanka amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashooyinka dalka shirka uu gudoomanayo Raisul Wasaaraha Rooble waxa ka soo qayb galay hay'adaha amniga dalka iyo taliska ciidamada midowga Afrika AMISOM kaas oo la isku dhaafsanayo aragtida lagu xoojinayo amniga dalka xilligaani Raisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay'adaha amniga sidii xil gaar ah la isaga saari lahaa sugitaanka amniga caasimada taas oo lagu qaban doono doorashooyinka gudoonka baarlamaanka iyo tan madaxweyne ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Rooble ayaa bogaadiyay hay'adaha amniga iyo taliska AMISOM dadaaladooda ay wadaan ee lagu ciribtirayo kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna ku adkeeyay in la sii wada howlgalada lagu xoreynayo goobaha ay ku sugan yihiin sida lagu yiri qoraal warsaxafadeed oo ka soo baxay xafiiska Raisul Wasaaraha Rooble. Kulankan ayaa imaanaya xilli dalka ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyadoo lagu madalsan yahay in la soo idleeyo doorashada 25-ka bisha Febraayo ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo laba maalin oo kaliya ay naga xigaan. Inkastoo waqtiga harsana lagu soo dhameystiri karin doorashada haddana Raisul Wasaaraha Rooble ayaa saraakiisha ciidamada dawladda qaybahooda kala duwan waxa uu faray in si gaar ah amniga dalka awoodda la isugu geeyo isla markaana doorashooyinka inta ay socdaan mas'uuliyad gooni la is saaro. Raisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya shirka uu gudoomiyo waxa ka qayb galay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirro kale waxaana ka dhageystay warbixinno la xiriira saraakiisha ciidamada iyo wasiirada xaaladaha amniga iyo sida la isaga kaashan lahaa falalka amni darre ee waayay dambe soo noqnoqonayay. Dhankooda ciidamada AMISOM ayaa la siiyay amar la xiriira ka qayb qaadashada amniga dalka. Saraakiisha ciidamada ayaana mar kale lagu baaqay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee xilligaani dalka ka taagan. Markaana gudiga khilaafaadka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad lagu faafiyay ee lagu fasaxay kursiga Fahad Yasiin iyo shan kale oo kursi Ben Abuur ku tilmaamay. Waxaa baraha bulshada lagu shaaciyay qoraal lagu sheegay inuu soo saaray gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka Maxamed Cawl Warsame taas oo lagu fasaxay kuraasi lagu doortay dhawaan magaalada Baladweyn. Qoraalkan oo la xaqiijin sax ahaanshihiisa markii baraha bulshada durbadeeyba lagu arkay waxa ka muuqday qaladaad waaweyn taas oo shaki gelinayso bulshada iyadoona faafitaankiisa ay bilaabeen taageerayaasha Fahad Yasiin iyo Farmaajo ayuu hadda waxa uu gudiga xalinta khilaafaadka ka saaray bogiisa isagoona ku tilmaamay warqad Ben Abuur oo la sheegay in boga lala wareegay Facebook ay ku lahaayeen baraha bulshada gudiga xalinta khilaafaadka sida daraadeedna lagu daabacay warqadaasi. Qoraalkan ujeedkiisu ugu weyn ee laga lahayn Ben Abuur ayaa ahayd in lagu fasaxo kursiga Fahad Yasiin oo dhawaan ku soo baxay iyo shan kursi oo kale lagu xusay. Inkastoo gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ay ugu dambeyntii bogooda ka saareen sheegayna inuu yahay mid Ben Abuur ah, warqadan Ben Abuur ka markii hore ku soo xanaa gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaana maanta walaac weyn baraha bulshada ka abuurtay iyadoo warbaahinta si weyn ay uga falqootay. Inkastoo ugu dambeyntii ay la hubiyay inay tahay warqad Ben Abuur isla markaana gudiga xalinta khilaafaadka dhankooda aysan ka soo bixin, sidaa daraadeedna aysan jirin marka laga reebo kursiga Fahad Yasiin kuraas kale oo lala wadaagay oo inay hakiyaan ay tahay oo dib ay u fasaxayeen. Markana afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo oo xaalad caafimaad lagu qaaday dalka Turkiga ayaa kadib qarax lagu la eegtay Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Macallimo oo la soo daaweeyay kadib dhaawac soo gaaray ayaa waxa garoonka Aden Cadde ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo bahda saxaafadda.
afayeenka xukuumadda ayaa hadal kooban siiyay warbaahinta ayaa la ilmeeyay garab istaag uu muujiyay dawladda Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Roble amarkii degdeg ah lagu qaaday xaaladda caafimaad ee dalka Turkiga si xaaladiisa caafimaad lagu soo dabiibo muqaalka macallimo waa xambaarsanaad dareen farxadeed ayaa cishan waayay ilmada markii lagu soo dhaweeyay Muqdisho waxaana sidoo kale u mahadceliyay dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee u duciyay kadib dhaawac ka soo gaaray qarax ee lala beegsaday sidoo kale ra'iisul wasaaraha Roble ayaa qaabilay macallimo waxaana muujiyay sida ugu faraxsan yahay inuu ka soo bogsado dhaawacii soo gaaray isagoo u rajeeyo inuu guuleysto dadaalladiisa uu ku doonayo inuu dalkiisa ugu adeego maashaha macallimo ayaa ku soo adeysa xilli ay socoto doorashada golaha shacabka waxaana ka mid ah mushruucinta uu tartamayso baarlamaanka 11-aad ee dalka isagoo deegaan doorashadiisa ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle si gaar ah gobolka Hiiraan oo doorashadiisa haatan ay ka socoto magaalada Baladweyn weerarkii lagu dhaawacay macallimo oo dhacay 16-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayaana waxa sheegtay Al-Shabaab oo isku qarxiyay in la isku soo xiray walxaha qarxa oo doonaya inuu nafta dhaafiyo Maxamed Ibrahim macallimo oo hore u ahaa wariye ka soo badbaaday weerar ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaa oo qaarkood ku soo gaareen dhaawacyo daran ayaana haatan musharax liban oo doonaya inuu qaato mid ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan inkastoo isii soo buuxday wali uga kaban dhaawac soo gaaray haddana waxa uu maalmaha soo aadan ku soo wajahay macallimo magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si ugu tartamo kursi horey lagu ballan qaaday waxaana xogaha hoose ay sheegayaan in macallimo kursigiisa marka laga reebo qof malxiis uu wato inuu shaqsi kale kula tartami doonin ugu dambeyntiina dawladda Uganda ayaa Soomaaliya u soo dirtay cutubyo ka tirsan ciidankeeda booliska ee waddankaasi ee FBU kuwa oo qayb ka noqon doona howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee booliska bayaanka soo baxay howlgalka amniga Soomaaliya lagu sheegay ciidamada cusub ee maanta ka degay magaalada Muqdisho ee gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqaalaha booliska AMISOM sare u qaadista sharciyada iyo dadaalada xasilinta ee Soomaaliya dalka Uganda ayaa qayb ka ah dalalka ciidamada booliska ee ka howlgalay AMISOM u diray Soomaaliya waxayna qayb ka tahay dalalka ciidamadeedu ay joogaan ay ka howlgalaan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa tabinta wararka aad kala socoteen Somali News fadlan muqaalkan aad ku soo gaaray si share garay saaxiibadaada kala la sii wadaag bogeynana ku soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan ku baahinno waad mahadsantiin warkan warkiisa kala nabadgelyo.